qaaqa xamaas ee falastiin ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal ku saabsan askari israa'iil ah oo gacanta ugu jira kooxdaasi. muuqaalka ay soo bandhigeen kataa'ib al khisaam garabka militari ee midig ayaa waxa ay bartooda internetka ay ku baahiyeen muddo 40 sakan amaba daqiiqo oo dhaqdhaqaaqu ay baahinayeen muuqaalkaasi markii ugu horeysay muuqaal noocaasi oo kala ra-iisul wasaaraha israel neftani bernit ayaa bayaan u soo saaray waxa uu ku sheegay in xamaas mas-uul ay ka noqon doonto wadciga dadka amaba askarta la qafaashay ee israel ah ee gacanta uga jira kooxdaasi. mr bernit waxa uu tilmaamay in muuqaalka lasoo bandhigay ee ninka xanuunsan uu yahay mid niyajab ah oo jeesjees ay ku dheehan tahay. xamaas waxa ay ku xadgudbaysaa heshiisyada caalamiga ah ee dadka rayidka marka la qafaasho amaba gacanta lagu dhigo. waxa uu qofkani uu yahay ay yidhaahdeen qof dhibaatoonaya oo xanuunsan. israel ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay soo bandhigayso kooxda xamaas. kataa'ib al khisaam waxa ay magaciisa ay ku sheegtay askarigaasi heshaam sayid ka oo muuqaalka ka soo muuqday, waxaana la tilmaamay isaga oo ku jira mid ka mid a cisbitaalada ay maamulaan xamaas. waxaana la tilmaamay waxa uu xirnaa aaladda lagu neefsado ee oksijiinta ah. waxa uu yahay ayaa layidhi amabay ku tilmaameen askari israel horey ay uga qafaasheen intii ay dagaalamayeen xamaas iyo israel. dhaqdhaqaaqa waxa uu ka hor uu shaaciyey caafimaadka mid ka mid ah askarta israel ee gacanta ugu jira in ay xaaladiisu ay kasii dartay iyada oo aanan wax sabab ah la bixinin. waxay shaaciyeen xamaas 4 qof oo askari israel ah inay gacanta ay ku dhigeen intii u dhexeysay sanadkii 2014 ilaa 2015. dhaqdhaqaaqa xamaas waxaay isku dayayaan in israel ay ku cadaadiyaan in ay saxiixdo heshiis kala bedelasho dadka u kala xiran, waxaana ay dooneysaa ayaa layidhi sidii dhacday sanadkii 2011 sidaasi si la mida in la sameeyo. qaraarka dhaqdhaqaaqa xamaas ee baahinta qofkaasi isagu xaaladiisii caafimaad ay liidato ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku dooneyso in ay ku qalqalgeliso israel sidii ay u soo dhiibi lahayd dhankeedii. kooxda xamaas siyaasiyiin iyo sidoo kale muwaadiniin falastiiniyiina oo israel u xiran ilaa iyo haddase ma cadda haddii israel ay go-aan ay qaadan doonto ayaa layidhi kaa oo ay ninkaasi gacanta loogu soo gelinayo iyaduna ay wareejin doonto maxaabiista kale ee falastiiniyiinta ee gacanta ugu jira.